عدد كهوب كي سنينتي لغو قاتي ميلو دو دقمدا عابود واق اي قبل كجل قدود اي برتمها صوماليا اي لغا كينا دين عابودن كيثوبيا ايا سيوين وقب بطي انتي لفلي ستيدي افرتن كي ساعي لصور دعفاي داد حوغال اها يورينا يينو هوب كو سد حجير كبدن يهي انتي ورباهنتا صومالي دو اي فافيسي تاس او صور كسينا يسا عرايس كدعددن اي خسارها مالي دي دي قاري رقي هوب كواتي خسارها دمشادا ايا شدو كلاك قاري يكو دوات شان يطوان روح marka la isku daro ciidanka Niza iyo dadka hubka qabsaday reerka uu hubku gacantooda galay ayaa ka digay in la isku dayo talaabo military oo lagu baadi goobayo hubka taas oo uga sii dari karta xaaladda deegaankaasina waxa laga soo wariyay in dadkiisu ay feejignaan galeen kadib markii dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shaleh sheegtay in awood ciidan lagu soo celinayo hubka maamulka galmudug ayaa isna sii daayay fariin uu kaga hadlayo dhacdadan dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in maleeshiyo jidgooya ah hubkan ay qaateen laakiin galmudug ayaan wax maleeshiyo ah sheegin iyadoo oo cid walba ogtahay cidda hubka maanta gacantooda ku jiro galmudug ayaa sheegtay in ay u cadaatay cidda hubkan soo gelisay deegaanka oo yihiin sida ay sheegeen dad markii horeba caan ku ahaa shaqooyinka noocan ah ayna cadaaladda hor keeni doonaan. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.